إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، ورأي الدين تنذى إسلامك ودين كاملة ودميستران haday tahay wax qofku u caqiideynayo ama cibaado amaliya u ah ama suluug ah wa diin kaamil ah. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Qur'aankiisa ayuu noogu sheegay kaamilnimada iyo dhameystirnaanta diintanadu ay dhameystiran tahay. Aayada fadar badan ayaa arrinka tilmaamaya. وحكم ذا قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إلهي سبحانه وتعالى وحليه هي ما أنت أيان إذين لما يستري ونذين كملي دين تين وحكم تهي آيات آياته قد بيي النبي عليه الصلاة والسلام كسو الدقي وحجي النبي صلى الله عليه وسلم وحجي أسقو عرفة تاغن ويوم عرفة جوغا آية آية دا كسو دكتي رسولك صلى الله عليه وسلم نمركا وحن صدح بالوضع دمين أيوك بعدنا النورا آية دا وحي تسينا إسامركا دين تنظو إلى إتهاي دين دميستران ونبي الله محمد عليه الصلاة والسلام الله مركو أوفصدي ويعني دين بوحده وكاملة ونوغة تغي قف والباء مسلم مركا وحل قذبون وحي النبي محمد عليه الصلاة والسلام ولي مذا ألا وسو ديبي صحابتنا أي كدل سقنايين إنو أيدا كدقو ونن حقي حق وقال ليحان رسولك صلى الله عليه وسلم دردارا كي سنوي أهيت حديث كي سنن كسوغنا يا مسند امام احمد انتبا يو معاجم الطبراني من حديث عرباض بن ساريه رضي الله عنه واتي النبي صلى الله عليه وسلم مركو الصحابه ذا وعدي يا واندا وجيديي اد وانا احل ديرو قلبي غودا تابتي وحبا كتغين أيقون أي ملايين تنبا إن يتهاي النبي عليه الصلاة والسلام يدو كسقوتين يا أيقا وكويري رسولك الله نو دردارا وحيا به النبي عليه الصلاة والسلام دردارا كاهو بحيا وحكم دها عدي نورات أني قد بدأي وحي أركي دونتا إسخلافتان فربضاً وضدك ويقيم سميا المسلمين تا تانا حديث كان النبي صلى الله عليه وسلم وكي كل شيء حضر هذا الشيخ انا كجرتي ان امته امه محمد صلى الله عليه وسلم كهر ريا اي قيم سمين او يهودي اي قيم سنتي كوية ضباطا كوحوت نصارى دي كريشتنا وقيف سمين لبي يتضبات كوحود ومضى أن يقيف سمين دون تصدح يتضبات كوحود وأمة محمد صلى الله عليه وسلم وحل الشيخي مرك النبي صلى الله عليه وسلم هو الشيخي حديث كان كل شيخي مدي صحابة إذا دارا ككوي ديستين وكل شيخي إن إسخلافيا يعني. سدى وقمونا آمسين لكن هو الشيخي وحي خلاف وقبت بادي لهايين لبا الرموت أيون النبي صلى الله عليه وسلم كل شيء إن خلاف كاسو قبت بادي كران وبمعنى ميزان بات كان لغانا إساء حدي أدوغو ميزان كان النبي عليه الصلاة والسلام آد شيء أو شيء نفت هذا كو ميزان داد ميزان كاساران تاي وحيس خلاف الشيء كو مني أدوغو إنت بات بادات كمي تاي مركا النبي صلى الله عليه وسلم وحيري فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ ومد كوبات وإياكم ومحدثات الأمور طلب أدوية رسولك صلى الله عليه وسلم وحو فرأي الصحابة ودردار مي إسخلاف كان مركي أركان
inaysan khilaafka ka qayb noqon ee nabiga sallallahu alayhi wasallam sunnadiisa iyo wadadiisa ay ku dhagaan oo maxay tahay waa wixii nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo asxaabtiisu ay ku dul sugnayeen iyo sunnada khulafaa ar-raashidiin Abu Bakar iyo Umar iyo Uthman iyo Ali radiyallahu anhu ugu horeeyaan nabiga alayhi salatu wasalam bay khulafa ka ahaayeen waxay khaliif uga ahaayeen cilmiga amalka dacwada wilaayada intaasba khilaaf nabiga sallallahu alayhi wasallam bay khaliif uga ahaayeen haddana waa raashidiin way toosan yihiin waa mahdiyiin ilaahay ba hanuuniyay marka qofku ayaga dariiqoodii iyo wadadoodii waa inuu qabsadaa waa midda koobaad oo adiga wax walba oo aad samaynayso oo isleedahay ilaahay ugu dhowaa oo allay ku dhawaynayaan waa inaad miisaanka saartaa sunnadii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam waafaqsan yahay ma yahay wax ma'thuur ah oo nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka sugan oo ka soo aroray ma yahay daawada labaad rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu sheegay waxay ahayd wa iyyakum wa muhdathati al-umur adinka iyo waxaan u kala digaya waxyaabaha dib laga soo darisiyay oo gadaal laga keenay oo qofku asagu inta khayr mooday uu isiri ilaahay bay ku dhawaynayaan wax sharciga kamida nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam allahu la soo diro tusana lama arko waxaan xaq iyo baatil ahayna ma jiraan oo alla subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay famaada bacda alxaqi ila adalaal wuxuu yahay waxa xaqa ka dambeeya oo xaqa dibadiyahun baadi ahayn xaquna waa wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu la soo saaray oo alla uu la soo diray marka qofka muslimka ee naftiisa badbaadada la raba waxa waajib ku ah allah iyo rasuulkii inuu adeeco wadadii nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam uu jeexay ilaahayna uu dardaarmo uu qaado waxyaabaha intaa ka soo haray ee dib laga keenana uu ka dheeraad uu ka fogaado khayr ka heli maayo inay asaga hoojiyaan maahane alla subxaanahu wa tacaala aayaadkii ku jiray dhammaadka suuradda suuratul ancaam ee ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad walba khatimkeed uu lahaa dhaalikum wasaakum bihi saddexdii aayadood waxaa ku jirta aayadda ugu dambaysa wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله او وحي ايدي كهريسي كسي هريد وحد قلت تعالى اصل ما حرم ربكم عليكم وها مركا الهي سبحانه وتعالى نغد الاخرين وها كميدها وحيابها لبدا ايود لو سو شيغي او لا اسفري او لا او دردارمي وا ودد الهي ايدو احمد توسن مركا با الهي وله فتبعوا ايد الرع wixii marka nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam la uu soo dhiibay ayaa siraadul mustaqiim ka ayada toosnaanti ah in qofku midig iyo bidix uga leexdo waa halis aayadana ilaahay waa ka ku yiri walaa tattabicu subul wadooyinka ha raacinina faraha badan ee midda toosan ka leexanay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa iyo ummadiisa uga tagay wadadii toosneed darafti ay ka taagnaayeen wadada haday toos u qaadaan muntaheedeed iyo meeshii ugu dhamaanaysa waa jannada jannada ay ku tagayaan hadii xaq iyo xaq looga leexdo waa midda ilaahay uu yiri fatafarraqa bikum an sabiil marka aad qaadaan wadooyinka ka leexanaya midda toosan ee bidacda iyo hawooyinka iyo shirkiga iyo gaalnimada ah waxay idinka duwaysaa diinta ilaahay wadadii toosneed ee ilaahay subxaanahu wa ta'aala bay idinka leexinaysa aad bay u fara badan yihiin adillada ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga hadlay ee tamasuga iyo ku dhagitaanka qofku uu qabsado kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga taasoo macnaheedu uu yahay inuu iska jiro waxyaabo dib laga keenay inuu ka diin dhigto alla subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum waxaad raacdaan wixii adinka rabbigiin xaggii laydinkaga soo dejiyey ibnu kathiir wuxuu leeyahay wixii rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu idiin keenay
oo isagu idinla yimid inta ka tagtaan wax kale ha aadinina. Alimaam ibnu Qabi wuxuu leeyahay waxa Alla uu soo dejiyey waa kitaabkii iyo sunnaha. Aayadduna waxay tusinaysaa in laga tago aarada iyo waxyaabaha dadku ay wanaagsadaan ayada oo nas uu meesha yaallo. Waxaa marka Ilaahay kugu addoonsaday wixii Nebi Muxammed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid inaad qaado. Cid allaale ciddii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka mid ahayn ku soo dartay oo ula jeedkeedu uu yahay inay Alla ugu dhowaato, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, wax kale ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo, Allana wuu ku celinayaa. Xadiidkii Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa fi saxiixayn ku sugan, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Riwaayaddii Muslimna waxay ahayd man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii ku soo dara diintanadan waxaan ka mid ahayn isagoo doonaya laynuugu dhowaado isla Ilaahay bay kuu dhowaynaysaa, Allah ka aqbalaya waa lagu celinayaa lagana aqbali maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu ku dhihi jiray khudbooyinkiisa markuu furfuranayo, inna khayra alxadiidi kitaabullah wa khayra alhadi hadyu muxammadin sal allahu alayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla bidcatin dalaala. War waxa ugu wanaag badan oo ugu khayr badan hadalka Ilaahay waa kalaam rabbi alcaalamiin subxaana. Hadi iyo sunno iyo dhaqan la qaatana kii nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam, arrimana waxa ugu shar badan kuwa dib laga keenay. Qofka muslimka marka waa inuu ka digtoon yahay had iyo jeerba waxyaabaha dadku ay dib ka keenayaan, ama wax ictiqaada ha noqoto, ama wax acmaala ha noqoto, ama xataa suluugi yacni ha noqoto mid walba. Waxyaabahaasoo dhan qofka muslimka waa inuu ka digtoon yahay oo iska ilaaliyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu qabsadaa, rasuulka sal alay wasalamna uu ku daydaa. Haddii lagu yidhaa nabiga sal alay wasalam waa inaad ku daydaa waxyaabaha dib laga keenana aad iska ilaaliso, ku dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisu daacadi iyo waxaad Alla ugu dhowaanaysa waxay u baahan tahay sababta inaad ka raacdo jinsigii iyo nooca cibaadada aad ka raacdo, qadarkii aad ka raacdo, kayfiyadii aad ka raacdo, xilligii iyo makaankii intaba. Oo adigu haddaad cibaado samayso cibaadadaana aad tiraahdo sababtaan u samaynayo waa sabab hebla, sababtaasuna sharcigu uunan sheegin, cibaadadaadu bidco weeyaan. Waxaad tiri hamiinka bisha Rajab 7:20 ay tahay, hamiinka waa noolaynaya, xiyaa baan samaynaya, dabaaldeg iyo farxadna waan samaynaya, salaad qiyaamuleylna waa dukanaya. Inaad qiyaamuleyl samayso oo tahajuddo waa cibaado, laakiin cibaadada sababta adigu aad u yeeshay sharcigu uma unan yeelin, markaa bidcay noqonaysaa. Waa cibaada bidca ah. Sababtu maxay tahay? Leanna waxay ku dhisan tahay wax aan sharcigu una sabab uga dhigin. Jinsigiina waa la mid, waxaa lagaa rabaa maalan udxiyo maalinka 10aad ilaa maalinka 13aad intaan qoraxdu dhicin ayaa waqtigeedu yahay. Jinsigeeduna waa ancaamta, waa nicmooleyda, arigii, geeli, lo'dii. Haddaad tiraahdo waan udxiyaysanaya, waxaan ku udxiyaysanayaa faras qaali, dad baaba jecel, faraskaasaa rabaa inaan ku udxiyaysto. Udxiyadu sharciyan waa shay sunna ah oo mashruucuhu la jideeyey, laakiin waxaanad samaysay bidco weeyaan. Sababtu maxay tahay? Mutaabacadii baad khilaaftay, waxaad ku khilaaftayna waa jinsigii iyo nuucii, nuucii baad ku khilaaftay. Kayfiyaduna waa la mid, qaababka iyo siiqooyinka adigu aad samaynayso haddaad sunnadii ku khilaaftay waa la mid. Midaal iska basayda salaadii waysay u baahantay, wayse qaadkii in salaadii loo weysaysto waa shardi, shuruudii salaadayba ka mid ah. Tayib, dahaaradii waan weyse qaadanayaa tiri, laakiin waxaan weysada maanta anigu lugahan ka bilaabayaa, madaxan ku xijinayaa, gacmahan dhaqayaa, ka bacdina wejiga isagaan ugu dabamarinaya, luqluqashadiina waa kasii dambaysa, halkaasaan ku dhammaynaya weysadii.
way sidaas waxba kaba jiraan way sida waxba kaba jiraan sababtoo ah kayfiyadii aad weysadan u sameeyda sharciga ma waafaqsana waxa ayaduna sidaas oo kale lagama maarmaan ah qadarka salaad baa la jideeyay mathalan salaadaha ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo sharciyay waajibka ah waa shan salaadood oo yacni yowm waleyla la dukanayo faraa'idi salaad lixaadan maalinkii ku darsanayaa baa tiri salaad lixaad salaada waa baatil waxba kama jiraan waana ixdaas fi diin illah waa soo booday waxaa tiri salaadii waxay ka kooban tahay tasbiix iyo qur-aan akhris iyo ilaahay xuski iyo dikri alle maxaa ka reeban ee waxaanaad soo kordhisay markaa ood qadarkan salaada ah ood salaadihii ku soo dartay wax mashruuca ma ah diintiina ma waafaqsana ma yacni wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegana ka mid ma ahayn ama wixii naloo waqtiyeeyey salaadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jibriil u waqtiyeeyey la baray kuma jirin ka mid ma ahayn wahakada aad bay culummadu adkeeyeen bidacda iyo ka degitaankeeda laga soo bilaabo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa waqtigan Xudayfa ibn Al-Yamaan radiyallahu anhu ayaa wuxuu leeyahay cibaado walba oo saxaabatu rasuulullah sallallahu alayhi wasallam ku cibaadeysan cibaadaha ka dhiganin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu aad garanaysa wuxuu leeyahay ittabi'uu walaa tabtadi'uu ku dayasha la idinka raba wixii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asagu noo jideeyey ayaga raac laakiin adigu waxba ha bilaaban oo gadaal wax ka keensan waxaa ka mid ah ibnu mascuud radiyallahu canhu hada ladii saafarkii addaarami fi musnadi uu ku wariyey ibnu maajana asagoo mukhtasara uu sheegay qisadii aad wada garanaysan masjidkii cabdullaahi ibnu qays abu muusa alashcari radiyallahu canhu uu soo galay niman baa masaajidkii fadhiyo oo tasbiix iyo xalqa xalqay u fadhiyaan nin baa dhex fadhiyo xalqada kaaba uga ah markaa buu leeyahay kabbiruu mi'ah halliluu mi'ah sabbixuu mi'ah allahu akbar boqol jeer dhaha laa ilaaha illa allah boqol jeer dhaha allahu akbar boqol jeer dhaha markaaba asagiina u tirinaya qururax dhagxaanba meesha u taala lagu tiriyo cabdullaahi ibnu qays abu muusa alashcari radiyallahu canhu wuu soo dul istaagay waxaan wuxuu arki jiray ma aha oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadoodii iyo khayrkoodii iyo daacaadkoodii buu u soo joogay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam buu la soo noolaa saxaabadii ayagoo khayr jecel oo cibaadaad badan bay joogaan xalqooyinkan inta sameeyana waxaan ma samayn nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii laguma samayn asaguna ma farin nimanku waxay akhrinayaana wax khayra weeyaan laakiin dhaqankani waa dhaqan la yaab leh wuu tegey wuxuu tegey guriga cabdullaahi ibn mascuud radiyallahu canhu markaa meesha kuufa sheekh ka ahaa oo arday iyo madrasa intaba kulaha talabadii oo sugaysa uu tegey ardadiisa iyo guriga iridiisa ku sugaysa la kulmay abuu cabdiraxmaan ma soo baxa maya soo ma bixin meeshii uu kula sugay hadduu soo baxa wuxuu yidhi masaajidka arrin baan ku soo arkay waxaan la yaabo ayaan soo arkay maxay ahaayeen dad xilqooyin u fadhiya oo midi dhex fadhiyo dhagxaan quruurax ah haysta ee ay leeyihiin kabbiruu mi'a halliluu mi'a sabbixuu mi'a uu leeyahay ayaan soo arkay maxaad ku tiri waxba ma aanan dhihin adiga aragtidaadan sugayay say kula tahay markaa intuu soo socdo u sheego wuxuu yidhi maxaad ugu ballan qaadi weysay xasanaadkooda iyo yacni wanaagga ay sameeyeen waxba inaysan ka lumayn taa maxaad ugu ballan qaadi weysay wuxuu yidhi may aragtidaadan sugayo masjidkii buu yimid xalqooyinkii xalqo ka mid a dadku u fadhiyeen buu soo dul istaagay cabdullaahi ibn mascuud radiyallahu canhu hadalkii cajiibka ah buu yidhi warhoogayaal maxaa soo dadajiyey halaagiin degdeg badanaa halaagsankiinu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam alaabtii wax ku cunayey
weli ma jajabin, darkuu xiranaya weli ma baabiin. Saxaabadii nabiga sallallahu alayhi wasallam way joogaan, laba mid uun baa tihiin buu yidhi, wax kale ma jiraan. Inaad adinku ka wada fiican tihiin nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam ama albaab baadi aad furaysaan, labadaa uun baa tihiin. Shaki ma leh inaysan nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii midna aynan gaarin oo aynan ku dariiqo ahayn, kana wanaagsanayn, khayrkana aysan ka arki ogeyn, wax shakiya ma leh. Maxaa soo haray? Irid baad inaad furaysaan. Way cudur daarteen, ilaan wixii baa iyaga la fiicane. Waxay yidhaahdeen abaa cabdiraxmaan, maa aradna ila alkhayr. Abuu cabdiraxmaanow, waxaan khayr ahayn ulama jeedin, waxaan wanaag iyo khayr baan ka wadnaa, waa tasbiic, waa subxaan allah, waa allahu akbar. Maqulo cajiiba buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi badanaa mid khayr doonaya oon khayr ka asiibay. Wakan min muriidin lilkhayri lan yusiiba. Halka marka waxaan ka dareemi karnaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam siday uga digtoonaayeen nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam, wuxuunan ogeyn inay iyagu dib u keenaan oo ay diinta gadaal uga soo daraan. A'imadii islaamka qaar ka mid ayaa waxaa laga sheegaa meesha ay ka gaareen mutaabacada iyo kudayashada nabi sallallahu alayhi wasallam, meesha ku dadaalkeeda meeshay ka gaareen, iyo iska ilaalinta inay iska ilaaliyaan inay gadaal wax ka keenaan. In qaarkood uu yidhi haddaad awoodi karto inaadan madaxaaga xog xogin ilaa daliil inaad u haysa mooyaane samay, daliil u haysa mooyaane samay. Waa shiddada mutaabacada iyo ka digtoonida ay ka digtoon yihiin bidacda. Imaamkii taabicigii mashhuurka ahaa Saciid ibn Musayib calayhi raxmatullah, ood wada garanaysaan, ayaa wuxuu arkay nin Albayhaqi baa warinaya bisanadin saxiix, Cabdirazaq fi musannafi asaguna sidaasoo kale ku warinaya musannafkiis, wuxuu arkay nin salaada subax markii ay dhalatay dibadeed laba rakco wax ka badan dukanaay, waa hadda salaad wuxuu dukanaay, laakiin maxaa sunna ah laba rakco rakcatay ilfajri ah oo salaada subax ka horeysa in la dukado? Oo nabigu sallallahu alayhi wasallam uu dukan jiray mar walba, oo xataa hadduu safar yahay uu dukanaay rasuulku sallallahu alayhi wasallam. Ninkan fajarku markuu dhashay salaadiina aan la dukanu, salaad fara badan buuba dukanaya, labadii rakca wax ka badan. Wuxuu yidhi salaadan faraha badan maxay tahay? Ninkii waa soo jeesta, wuxuu yidhi warniyahow Abu Muxammedow, Ilaahay ma wuxuu igu cadaabayaa salaada? Ilaa waxaan dukada waa salaada. Hadal la yaab lehu yidhi, oo xujo ku ah bidco walba, wuxuu yidhi Ilaahay salaada kuu cadaabi maaye, khilaafitaanka adigu aad khilaaftay nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam buu alla kuu cadaabay. Leanna waxaan iyo salaadan noocaana nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam ma dukanayn, waqtigan salaadan faraha badan ee sidaan rasuulku sallallahu alayhi wasallam ma dukanayn, marka mukhaalafada lagu cadaabay iyanaad adigu waxaan keentay. Al-Imaam Malik calayhi raxmatullah ayaa sidaasoo kale waxaa la su'aalay ama la weydiiyey, nin baa yidhi marka anigu aan Imaam Malik wuxuu ahaa Imaam Daaril Hijra, madiinatu rasuulillah sallallahu alayhi wasallam imaamkeedii buu ahaa. Nin marka reer Madiina ah baa wuxuu yidhi xaggeen ka xirtaa xajka markaan rabo inaan aado kacbada Ilaahay, waan xajinaya ama cumraysanaya, xaggeen ka xiranaya? Markaasuu yidhi min xaytu axram rasuulillah sallallahu alayhi wasallam, meeshii nabi Muxammed calayhi wasallam uu ka xirtay oo dhul Xulayfa ayaad ka xiranaysaa. Marka wuxuu yidhi haddaan guriga ka xirto xoogaay khayr aan iska badsado. Markaasuu yidhi maya hayeeli, marka meesha meel ka fog haddaan ka xirto saamahaas iyo socodkaas aan kororsado, ilaan waano cibaado ku dhex jira oo xarman oo waxyaabihii bannaanaay oo dhan ka tegay oo dharkii labadii go xirtay, meesha meel ka fog haddaan ka xirto masaafadii baa i dheeraanaysa. Marka buu yidhi fitnan kaaga baqaya, khaafu calayka alfitna. Markaa wuxuu yidhi anigu meelalkan ama mitiradan ama kilomitiradan anigu aan ziyaadiyey oo khayrka, maxaa fidnaha ku jira?
آيات القرآن كهذا مركو أخري الله وحليه فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. هاي سكجر أن كو أمرك رسولك عليه الصلاة والسلام خلافية إن يكون عذاب فتنة مع عذاب حنون بضن وأصيبه مركا وحير فتنة كوين مياه جرته إن الأديق استراضه فضيلة يا فضل يا وح يعني النبي محمد عليه الصلاة والسلام فضيلة أونا هليل وأسقوا أونا أصيبين أديقوا هالشيء هذا استراء مصيبة كون مياه جرت بوير رجع خير كان هلاي النبي محمد عليه الصلاة والسلام مهل إن هذا استراء هذا فتنة كون مجرد سيدا أبو جوان مركع علماء الإسلام ك سيدا يؤت كيان قديما وحديثا بذا عدا إنا إددك أقدقان يا وحيابها الدب لك كياني قفك يسلي يهوى خير يهوى طاع شيطانك هو الدب بدنية قفك آدب أقوق رحينا يا وحيابه بذا عدا هينو السمي سقول لك يا أبا فرائض إلهي نسن قدنك الواجب كهت أما يعني وحسب بضن أقسو قنيهي وأسكساق عباداتك يا طاعاتك واجبك كؤها أيوحو عبون يهي بذا عدا هينو السمي ووحيابا إلهي سبحانه وتعالى وننجدين رسولك عليه الصلاة والسلام انكسوغنين صحابة إسان لقو أرك باوحا لقا يابا إنو حوله سينا كبحيو وقته سينا كبحيو حدي صلاة دي الله فيريا صلاة دي إسا طاعات كيسا كلا حدي الله فيريا واقب وحبك مجران وحقور دورا ملعو واجبات إلهي كمد كان مركب محوقوب عبون يهي وأرن كانوا قم من يهي وقود ذا البدن يهي لأن واحد شرعي أهين شيطان كيبان مركا وزينين يؤقر حراي مركا إلهي سبحانه وتعالى وقت جوار الماضي إلهي سبحانه وتعالى سنة ذه نقصه بدعنا إلهي سبحانه وتعالى هنجا إلى ليه عدي مركا بدعك وجرتنا إلهي سبحانه وتعالى هكسوه هنونيو وسبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.